السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أدبائي السلام يا أصحاب تقييمك يقدر انت انت بين نقمضان مالكستا وأجوكتان هل كادي قد دعوانيسان وشانل كينا عايشة لايفستيل أديتا بوقشادة ديوه الرئيسي فضلا عمام مدن وقطور شانل كان سبسكرايب سار حدا نلسي جوكتوكو مع سنطاي موقال كلاك سار وشير غري سي موقال كينو غارو صاحب بضان موقال كح أنجعالها إنان هل كايد كل وداغو waxa la soo wadaagtay mid ka mid ah asxaabteena daawadayaasheena sharafta ee qiimaha badan kadibna waxa jecelaysatay in muqaalkan halkan idin kula wadaagno si muqaalkan uu noqdo wacyigelin kaaga filan gabdhaha guriga kaaga shaqeeyo haday tahay ugandhees haday tahay kenyan haday tahay tanzaniyan dhibaatooyinka qarsoon ee ku sameyn karaan gurigaaga xaq caafimaad waliba adiga i daawanaya amba carruurtaada dhibaato ay ku noqon karto waxa lay soo diray gabar dhalashadeedu tahay Kenyan gabadhaas oo reer u shaqeynaysay kadibna sameysay wax aan maanka iyo maskaxda caafimaad qabto ay adag tahay in aaminto gabadhan waxay sameynaysaa suuliga ay galeysaa waxay hor u qaadanaysaa waa laba koob mid kamida waxay ku shubaysaa dhiiga dumarka ku dhaca ee xeedka ay ku soo shubanaysaa taa kaaga darana waxay la sii tagaysaa suuliga flashka ay flashisa kadibne kaadidii iyo bi flashmay ay qayb ka soo qaadanaysa kadibna waxay maareysa sheega yar ee lagu kariyo shaaha ama biyaha lagu kululeeyo kadibna calanta tea bag ah looga darsado ay imaaneysa biyo kale ay karkarinaysa koobkii xeedka ku jiray iyo biyihii flashka kaadida ahaa ay calaantii ku dareysaa kadibna waxay ku sii dareysaa alaabtii ay diyaariso specialka ay bi kul ku dareysaa calaantii ay ugu walaaqaysaa kadibna waxay u geynaysaa ninkii ay ugu talagashay saaxiibka uu qaadanaya uu walaaqanaya sokor ku darsanaya kadibna wuxuu bilaabaa inuu qaadida ku dhadhamiyo waa muuqaal aan aad uga naxay dhacdan adigu haddaa daawatana waxay qayb ka noqon kartaa badbaadinta familkaaga oo aad ogaato in qof gaal ah maanta guriga kaaga shaqeeya ay adag tahay inaad iska ilaaliso soomaalidu waxay tiraahdaa il ilima dhoorto walow dadka shaqeeya kuwa qaarkood ay yihiin kuwa insaan ah wanaagsan ma wada xuma laakiin ma ogaan karti kan xun iyo kan san intaba gabdhaha soomaalida qaar ayaa waxay sameeyaan naagtaadii wax ku cayaarto amba ay wax fududaysato amba si fiican wax u qaban weydo in aad lagu qayliyo lacanaanto laga yaabee qofka aad canaanayso da ahaan inuu kaa wan yahay laakiin dan ay u keenta gurigaaga shaqadiisa markaad maanta ku qayliso qofka qof naxariis leh bini aadan ah islaamna aan ahayn oo diintiisu tahay diin aan islaam ahayn haysta oo aad ku qaylisay qaab kasta oo kaaga cad goosan kara ayuu samayn karaa gabdha way ku qaylinayaan waa iska qaylinayaan waa iska tagayaan qofkan calool xumo iyo cadownimo ayuu kuu qaadayaa wuxuuna ku fikirayaa qaabkuu kaaga aargoosan karaa wax kasta ayuu kugu samayn karaa cunadii kuu kariyaa uu ku samayn karaa wuxuu kugu dari karaa saxaradiisa kaadidiisa wax kasta ayaad kala kulmi kartaa inta aad ku qaylin lahayd waxaa ka wanaagsan oo iga tala ah gabadha guri kugu shaqeyso haddaas dabeecad fahmi weydaan walaalay iska bax ku dheh adiguna ku qaylin waayo waxay xaalis u tahay caruurtaada iyo naftaadaba inay riski geliso kadibna albaabkaas ay ka baxdo bal muuqaalkaas yaab kale ee cc camerada ay duubtay weliba gurigaas oo idil camera lagu xiray bal muuqaalkaas marka hore ila daawo asxaabta qiimiga badanoo dad baa dhihi doono maxamed maxay tahay waxaan uu idinla wadaagayo ee anshaxumada ah laakiin waa muuqaal qayb ka qaadan karo badbaadinta caafimaadkaaga iyo tan ubadkaaga intaba naagtan aad arkaysaan dhalashadeedu waa kenyan waxa ay sameynaysana waa wax maanka iyo maskaxda aysan qaadan karin waxa ay halkaasi ku shubtay ayaa waxay tahay kaadida halka laga falaasho waxaase kasii horreeyey ee ku dartay dhiiga xeedka ah ee gabdhaha ku dhaca kadibna waxay ku shubtay koob kadibna waxay ku sii dartay ee biyo uga dhigtay si aan loo fahmin
بيها كسو بحا فلاش كما كلا فلاشو إسلا سوليغا لأي كجرو أي غرام تركوضا كايدا أي نجاز دا سيدا دار كيسان واحا إسو سارتاي ساحان يار أي أغو طلاقا شاي إن أي أغو جيسو إسلاس إيا شاه كدبنا واحا يساميسي إن باشا لوغو طلاقا لو أما شاح لوغو كاريو أما بيها لوغو كرولايو أي بيها كو كرولاي نيسا كدبنا واحا يساميسا علان تا تي باقا أي سو قاديسا أو واحا يكورديسا koobkii aad ogeedeen ee wixii xumaa ay ka sameysay ee dhiga xeedka iyo falaashka musqusha ee kaadida ah ee isku dartay ay dhixgelinaysa dad baa hadhow waxay dhihi dooraan maxamed sidee wax ka yihiin muqaalkan waa muqaal la kor taagan yahay oo gabadha laga duubayo oo kaameramaanka ayaa halkaas ku sugan sidaad u fahanteen ma ahan ee muqaalka waa CC camera qabatay kadibna zoom lagu sameeyay gabadha كاميرا waxay ku jirtaa waa isla suuligi waxay ku jirtaa fadhiga waxay ku jirtaa jikada halkan lagu duubayo amba CC camera qabaneysan waa musqushi iyo qolkii oo isku yara dhaw oo aan wax u dhaxeynin kadibna waxay sameysanaysa sida aad arkaysan korontada ay gelinaysa si biyo u kululaadaan ugu dambeena waa ay ka bixinaysa hadda waxay ku shubaysa biyihii kale ee kululaysa ayay waxay ku shubaysa digi xeedka aha ee gabadha ka yimaada iyo biihi aha ee flashka musqusha kadibna waxay ku dartay calaantii kadibna waxay u bilowday inay u walaaqdo ajeeb inta badan ee gabadhaha Soomaaliyeed waxa u wada shaqeeya waa naagaha noocaan oo kala ah haddana kuma baraarugno inaan kala kulmi karno dhibaato intaan la eeg hadda gabadhan waxay u shaqeysaa waa isla reeraheeda mid kamid ah raga kiyanka sidaad arkaysaan een kaameradii ayaa zoom lagu hayaa dadba waxa dhihi doono dee maxamed si wax ka yihiin kaamerada sida aflaantii oo kala loo duubayo ee CC kaamerada qabanayso maxay tahay laakiin waa bil xaqiiqa waa dhacdooyinka dhaca adigana ku qabsan kara ilaah wax badbaadiyo ilaah wax ilaaliya il ma dhowri karto laakiin ilaahay ha naga badbaadiyo ninkan aad arkaysaan waxa loo soo diyaariyay waa shaahi special ka ahaa ee ka koobnaa dhiiga dumarka ku dhaca ee xeedka ahaa iyo musqusha suuliga flashkii iyo biyihii kululaa kadibna lagu daray calaantii tea bag-ga ahayd kadibna wuxuu bilaabayaa in uu inta isku walaaqo naftiisa isaga uu cababa hadda bal eeg waa uu dhadhaminayaa wuxuuna ku dhadhaminayaa waa qaado waa u dhadhaminayaa wuu ku cishanayaa wuu ku cishanayaa ilaa ugu dambeen oo si toos ugu cabo dhacdadan way ku qabsan kartaa ee bal ogow haddaba daawadayaal oon filayaa ugu dambeen muuqaalkii inaad daawateen dadka qaar ayaa laga yaabaa inay weli ku dhagan yihiin war muuqaalkan waa muuqaal jiliin ah oo cameraless daba wado maxamed maxaa ka sii ah waxaan wax filin ah oo la sameeyey way dhici kartaa ha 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 waa dhici kartaa inay tahay mid jilliin ah laakiin waxyaabaha jilliinka ah ogow inay naqan karaan dhab soomaalidu waxay tiraa il ma dhoorto dhacdadan waa ay ku qabsan kartaa marar badanna ayada oo dhacday waad aragteen mar walba waxaa waajib kugu ah badbaadinta ubadkaaga iyo tan reerkaaga ilaa aada uga taxadarto haddii aad sameyso gurigaaga CC cameraad ku xirato hadday tahay jikada hadday tahay fadhiga haddii ay tahay dhexda guriga la maraya intaas haddii aad ku sameyso weliba aad u raacsato qolka caruurta kuma dhahay qolkaaga jifa CC camera ku xiro laakiin waxaad ku xiran kartaa waa qolka caruurtaada intaas haddaad sameyso waxaad kor kala socon kartaa dhaqdhaqaaqa gurigaaga waxayna noqon kartaa mid aad ku badbaado adiga iyo ubadkaagaba qofka hadduusan diin lahayn wax kasta waad kala kulmi kartaa walow ayaga qaarkood ay yihiin kuwo wanaagsan bini-aadinimada si fiican u yaqaana insaannimada ku wanaagsan ixtiraam badan dulqaad badan waa dhici kartaa laakiin adigu dadka miyaad kala taqaanaa mar walbo dadaalka waa lama huraan waad ku maasantii daawashada muuqaalkan haddaad nagu cusubteen fadlan janaaga subscribe saara haddaadna la sii joogteen muuqaalkan laag saar oo sheergaray
si muqalkaan uu gaaro famila badan oo Soomaaliyeed kana qayb qaado badbaadinta famila Soomaaliyeed muqalkaan mid la mid ah nabadgelyo.